gooyo horo dhacdan badnaan ku nagelaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu umadda afka soomaaliga ku hadashay meel kasta oo aad joogtaan khaasiyan ummadda reer soomaaliland waayga salaam waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo kelmadda la yidhaahdo maxaan ku idhaahday inta afka soomaaliga ku hadasha kelmaddaasi dad baa hadda ka sameeyey dooda ka furay inamo tii sheegtay inay haystaan ama ka shaqe t v la yidhaahdo lac t v banmaay lac t v waa niman aan filaya inay u dhasheen kiilka shanaad laakiin malaa hadda ku sugan kenya nimankaasi waxa ay buunbuuninayaan wax weyn ka dhigayaan kelmaddii ahayd inta soomaaliga ku hadasha waxay maanta aan daawanay borogram ay ku qoreen dood soomaaliland iyo u dhaxaysa soomaaliya dooda waxaan islaa wax lagaga hadlaya wax siyaasiya laakiin waxay yidhaahdeen waxa lagaga hadlayaa kelmaddaas inta soomaaliga ku hadasha inamada mid ka midi wuxuu sheegtay inuu abwaan yahay riwaayadaha sameeyo nin afka soomaaliga aada u yaqaano khaasiyan dadka ka yimaada kilinka shanaad ciday doonaan qabiilkay doonaan ha sheegtaane waa ummadaynu ku tuhino afka soomaaliga laakiin waxaa la yaab leh inuu inamadaasi ay leeyihiin kelmaddan la yidhaahdo inta afka soomaaliga ku hadasha waa kelmad khaldan dad baa la soo hadlaya markaas inamada mid ka midihi mar horuu ka sameeyey borgram noocaasa markii ay inantii la odhan jiray ina kabayare soo hadashay arrintii meesha ka dhacday iyo wixii hore uga jiri jiray ay ka hadashay ayay inamadaasi social media kayu u soo galeen iyagoo difaacaya inamadii macnihii kasoo macnihii reerka qabiilka aanu ka dhalaanay baa meel lagaga dhacay oo difaac ku jira marka mid ka mida hooye sheegtay inuu abwaan yahay malaasay wallaahidu u yahay abwaan baanu malaynaya inankaasi wuxuu yidhi afkan soo in kelmadda haddiiba aan arki lahaa iyadoo nooloo soconaysa anigu waan dili lahaa xabad baan ku dhufan lahaa buu yidhi wuxuu yidhi waa kelmaddan waa kelmad aada iyo aada u khatara waa kelmad cunsurinimo kahad jurjumaysa marka dad buu yidhi kasoo hadla kelmaddii kasoo hadla dadow siday idinla tahay dadkii soomaalida ahaa intooda badani qof iyo laba mooye waxay isku raaceen kelmaddaasi inay khara tahay inay cunsurinimo ku jirto waxay sheegeen in loola jeedo dad la kala soocayo oo macnii kuwa soomaaliga ku hadla iyo kuwan ku hadla sida loo kala soocayo ma fahmin anugu laakiin iyagu waxay leeyihin waa sida waxay dadkaasi leeyihiin qofkaasi wuxuu afka soomaalida soomaali unbaa ku hadasha tee asaguna wuxuu yidhi inta soomaalida ku hadasha af soomaaliga ku hadashan salaamaya afka soomaaligu ma aha luuqad cid kaleba ku hadasho dadka soomaalida abaa ku hadlay waa soomaali oo dadkii ah iyo af soomaaligii ay ku hadlayeen labadiibay kala qaadayaan waxay ku leeyihiin waa inuu yidhaahdo soomaali oo aanu odhan dadka af soomaaliga ku hadla dee tolowma markaa ma wuxuu odhan lahaa soomaalida carabiga ku hadasha soomaalidu waa dad soomaaliyeed shanta soomaaliya weeye af soomaalaanay ku hadlaan gidigood macnihii wax wax weyn laga daydayo ma noqonaysa waxay ku leeyihiin ninkaasi wuxuu la hadlayay maa inta aan af soomaaliga ku hadlin wax af soomaali saani ugu hadlan waxaan arkay nin ruushka nin ruusha oo mahmahaha soomaaliga iyo gabayada soo si fiican u yaqaana
أفكنا سيفي عنو كهلا مركات كهلا يصدق أفكو هلا ترسن ميسي قفان أنا جا يا أيضا أنك لساري كريني ما هو حد كان لي صدق أف سومالي كبرتي إن أنت يا رأي محنك ورا هذا أي شوك تا سومالي لأن يا منطقة أيو وحاسي ما هو أول حد لي ضدك والسلام يا ضدك ما هو ضدك الشنطة الصومالية أول شيء والسوق بصنا يا روح كله إن ضد ما تشر وضن كله أو أف صومالي كو هلا أوكي مركا هدي أنا تشر وضن كله أو أف صومالي كو هلا صوماها إنا فهمتو إن لا لحد لي الشنطة الصومالية ضدك وما ضد ولا تي الشنطة الصومالية أنا وحنا وهركا إنا تحكي كلمة بحسن ما فهمت أو كهاد لي سو وما ضد صومالية أو دان إيه كو هذا الشق أفك الصومالي Somali maanta waxay ku mideysan yihiin waa diinta iyo af Soomaaliga bas wax kale ma jira in laakiin halkay ka duulayaan dadkaasi waa fahmayna dadkaasi Soomaali laan ba halka u taagan oo liq kari la yihiin qofkii reer Soomaali laana waxa kale ninka ku daba taagan yihiin ay af Soomaali isaga dhigayaan dad aan waxba fahmayn ma fahmi karo معنى إيغا وحي الصور ديمي وحي فاهمي كاري لايين إنت أفقى صوماليكا كو هذا الشيء مقوف إيلا بقى تشنبي هو برطيبا لرحد لا أولا السلامة إنا كيس إسكوار كتاهاي يدى إنا قرشت ركتاي لبادا مدوي نمان كاسي شاقنا يا إنا أبوان يهين أفقى صوماليكا دتك أم معنين يان صوماريجي معنه تحقلين ايان ومعنه وينين ايان وحي فهمي كاري لأيين إنا يددك أفك صوماريجا كو هذا الشلعين صوماري واكلا الدولدو واكلا سيستم لكن لو قدعك النحيس دينتا إيا لو قدعك النحيس لكن أيقو حنا إيداي دايا وحوي رير صوماري لان توشكو إفيا وحتى وحاتيين عنصر aan qofkii calanka Soomaaliland sitaa waa unsuri in qofkii Soomaaliland jecli waa unsuri dadkay kala fogaynayaan dadkay kala rarayaan wax noocaas ah waxay ku leeyeen waxba lagu qarin waan fahansanahay siyaasad ba ka hadlaysan luqad ka hadlimaysan siyaasada ka hadlaysan waxay diidantihiin waa siyaasadda Soomaaliland haddaba hadda leedin reer Soomaaliland baa wax qarinaya walaal waan guntaanu idin ka xariiqnay inaanu kala jarayno Soomaaliya inaanu dawladda yadii gooni ula baxnay inaanan cidna abaal uga daba fadhin hadday adiga kula tagay gooni isu taaga Soomaaliland kala fogeyn inaan kakiilka shanaad u dhasho soo xare dadkaaga oo Soomaaliya ku soo dar إثيوبيا أو حتى ولا الشق السومالي إلا واد I don't know كينيا كو صدر صوماليا إثيوبيا كو صدر صوماليا جيبوتي كو صدر صوماليا مركا أدو دتك إسو سو دوي وحا عناها إدين دافيلا صوماليلا كو بيو واوين تقاتا اسكا قدتشي هاندبا صوماليلا واي تشيريسا kala fogaantiin iyo isu dhawaanshana waxaan idinku aydan ku qabin anagu kuma qabno anaguna hadda waxa laga bilaabo waxaan u leenahay reer Soomaaliland mooyo Soomaalida kala waa unsur waana idinku cadda dad baad diidantiin calankoodii iyo dalkoodii iyo dawladoodii jecel ayaa doonaysa inaad sanka kaga tooshaan sidaa idinku rabtaan muxuu oran waayay Soomaali muxuu oran waayay oo Soomaali ma dadan aflahaynba ma dad nool nool oo socdo oon hadlinba oon luuqad lahayn dadka afka Soomaaliga ku hadla waa ummadda Soomaaliyeed ee shabta Soomaaliya u dhalatay hadday se garaasho deegaan ka tahay anigu roofkura konferenska waa u garaabay inaan kelmadda fahansanay sababtu tahay in bal xaqiiqan luuqadda islama fahanno anigu waxaan muddo dheer deganaa xaafad ay u badan yihiin wallahi alcaliin hablaha reer Soomaaliya markaanu sheekaysanayno macnahi 10 jeer baan ugu celiya kelmadda u macnaaya haddana dhinac kale u rogaa haddana hadayna sidaan ku fahant ayada koodana sidaasan ku noqda marar badan marka kuwa ayaga waa ka garowsan kara inaanay kelmadda fahmin
hadda keestan uu biikay qaaday u dambaysay waxay yiraahdeen waa laga soo jawaabaya dawa cirka iyo dhulka wuxuu ka hadlay iyo waxay uu inanka ku xamar ka soo heesay uu soo qaaday wax shaqo iskuleba ma ah marka waad arkaysaa inaanu fahansanayn heesta uu isleey ka jawaab inaanu fahansanayn waad ma arkaysaa kuwa waa u garaabaya waana tii keentay inaynu lixdankii markaynu isku darsanay haddana aynu wax wada wadi kari weynay ayaa waxa keenay isfahan la-aanteenna laakiin qolada kiilka shanaad ka soo jeeda ismaynaa fahmi waayen way siyal yeelayaan waxa ujeedadooduna waxay tahay reer somalilan toosh dabaqaata la yidhaa cunsuriyad laakiin waxaanu walaal qarinay haddaad ka dhigaysaan somalilan baa gooni u go'day waxaanu qarinay maaha waxa weeyaan dowladda yadii waanu la soo noqonay waana kala goynay soomaaliya waana kala maqanay qaybta yadii waa ka goyn maaheeda dalka iyagu waanu la soo noqonay marka hadday taasi xanuun kugu haysa aday kuu taal laakiin afka soomaaliga waxay dadkaa waaweyne soo qabqabsanaya ku hadlayeen ilaahaygan ku dhaarto qosol baa naftu kaa baxaysa waxaa lala hadlaya mid wuxuu ku leeyahay kelmadda waxa keenay nimankii laba kooxood baa keenayo kooxdii eselamta iyo cabdi iley ayaa keenay kelmaddan waxaa isticmaalay inamada inanka bk iyo dhowr qof oo macan iyo dadka dhalinyarada ku midaysan xidigaha geeska dadkaasi waxay dhasheen eselam kadib marka xanuun baa ku haya weliba ninkaas wuxuu ku leeyahay dadka goobta ee wanaagsanee ka hadli maayo hargeysa degane waxaan ka hadlayaa eselamtii hargeysa yaa degan waa eselamtii iyo dhasheedii marka haddaad eselamtii u taqaano dad guna iyo dad aanu jirin iyo waxaad dhukhriis hargeysana waa dadkaasunbaa walaal jooga waxa jooga waa eselam iyo maxaanku ilaa dhasheedii ayaa hargeysa degan marka haddaad cunsur u taqaanay eselam haddii dada xun aad u taqaanay marka hargeysana iskaga duru dadka degani waa eselamti weeye marka borigraamka balciddii aragtay daawada ummadda soomaaliyeed haddii afki sidaa kun yahay iyadaynay cadaawad muujinayaan waxayse u badantay inay cadaawad muujinayaan iyo cunsuriyad cunsuriyadda anigu horta balxaqiiqan sidan ay u odhanayaan uma fahansani laakiin iyagaa yidhi marka waxa weeyaan reer somalilan mooye soomaali inteeda kale waa cunsur waxay ku cunsur ku noqdeen ummadda reer somalilan iyo calankooda iyo ciidooda iyo dalkooda iyo dadkooda jecel ayay u haystaan doonayaan inay tahay iyagu doonayaan sanka kaga tolaan oo idhaahdaan waa inaad u yeedhiyaan ku dhahdaan anigu waxaan anigu doonaya dheh anigu waxaan rabaa inaad taa soomaaliyo soomaali dheh odhanin dadka afka soomaaliga ku hadla waxay kuleen dadkaasi kala saarid iyo kala soocid baa jirta oo maxay tahay kala sooc meel baa chinese lagaga hadlaa soomaalidu degto haddii ay jiri lahayd qolo chinese ku hadasho soomaali de waa odhan kari lahaydeen waxbaa la saaraya macnihi waxaa leedihiin reer somalilan baa gooni isu saaraya laakiin reer somalilan af soomaalay ku hadla inta soomaaliga ku hadashay ka mid yihiin ummadda marka aad isleedihin tooshka daba qaata annaga waxba weyn ugama baahni haddaa cunsur nagu sheegtaan iyo haddaa waxaad doontaa sheegtaan shaqadayada maaha laakiin waxay ogaataan de haddaa cunsur lagu noqonayo macnihii calankaaga jeciddii ciishaada jeceshay inamada kelinka shanaad ka soo hadlayow waa inaa idinkuna nacdaan kelinka shanaad waa inaa nacdaan maxaanku idhaahday calankiina markaasaa soomaali aynu wada noqonayna sidaa wadan waa sidaa reer soomaalilanu calankiina ha sheeganina ciiddiina ha sheeganina dadnimadiina ha ku faanina macnihii noo daba fadhiista baa wadaan oo waxaanu idin idhaahno ku hadla markaas reer soomaalilan laguma baranin dad loo yeedhiyo dad wax loo sheego dad la yidhaa halkan anigu maray soo mar uma badno ummadda reer somalilan marka waxa weeyaan waxa weeyaan soo wixii hadda ka dambeeya
وهير سومالي لان يو سومالي وهير سومالي لان انت عنصرتا هير سومالي لان عنصر ديسا بي كينا ما كدبا غرر عليا ام كدبا هادلا جوجين ما هي انت اف سومالي كو هذا شوحي هادا لغا بلابا انا قودن باله انت اف سومالي كو شادي العقلية قرش اللي هنا انت سوما اف سومالي كو هذا شا وحكي ترجميسا شانتا سومالي دادك قول الشي marka haddii xanuun kala ku hayo meel kala la idin ka shidaya in xanuun Soomaaliland la yiraahdo idin ku dhacsan laakiin wala idin ka coodin doona qasab iyo sandulle idin ku taayna habeer iyo maalin Soomaaliland maqasha ina calanka Soomaaliland oo babanaay aragta marka ama iska wargowraca ama istooxa idin ka idinta calankeenu mud reer Soomaaliland assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh